waxaan rabaa oo kale inaan idinla wadaago aan idin cadayno waxyaabihii yararka ah oo maanta ka dhacay eroborka eroborka aadan cabdulla cusmaan waa wejigii iyo imajkii uu dalku u lahaa eroborka caalamiga eroborka ugu weynaa howlihiisa iyo shaqadiisa waxaan u baahanahay inay la noqoto mid soo jiidasho leh hadday tahay mid caalami iyo mid gudahaba meel dadka soo jiidato qurux badan oo bilicsan oo nidaam iyo wanaag uu ka muuqdo wax kasta oo arrintaas wax ka duwan keenaya mas-uuliyad ayaa naga saaran inaan ka joojinno oo aan ka xalinno marka waxaan rabnaa inaan halkan uga ballanqaadno umadda soomaaliyeed waxyaabaha maanta shaqaaqadaas yarta ah oo kale oo dhacday inaysan dib dambe aysan uga soo noqon islamarkaasna ashkaastii waxaa laga yaabaa dad aan munaasib u ahayn inay meeshaan oo kale inay ka shaqeeyaan inay maxaa la yidhahdaa hawshaas inay si aan ula ka ahayn ama si aysan ugu talagelin inay uga dhacdo laakiinse waxaan rabnaa inaan ballan qaadno inaan hawshaas waxyaabahaas oo kale inaysan meelaha u ah waddanka iyo muuqaalkiisa iyo milicdiisa meesha muhiimka u ah inaan dad noocaas oo kale inaysan ka shaqayn oo aysan joogin dadkii maantay aan isleenahay waxyaabahaas shaqaaqooyinkaas yararkaa sabab ay u ahaayeenna run ahaantii waxaan haddaba gacanta ku haya hay-adaha amniga oo howlahan shaqada ku leh ayakaana tallaabooyinka ku habboon oo sharciga ah iyakaa ka qaadi doona marka waxaan rabnaa inaan eroborku hawshiisa sidiisiiba u socotaa wax mushkila iyo caqalad iyo wax yar oo istaaga inaysan marna inaysan soo gelin waxaan rabnaana eroborka iyo hay-adaha kale oo anigu hadda mas-uuliyadooduna saaran tahay inay ahaadaan hawshoodan inay sida ugu muhiimsan inay u gutaan arrimaha duulista iyo eroboradu oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo dalka soo kabashadiisa iyo muuqaalkiisa wanaagsan qeyb weyn ka qaadanaya waddanku horumar fiican ayaa laga gaaray sidaad la wada socotaano maantay maxaa la yidhaahdaa soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada east africa qeybahooda ugu mugga weyn dhinaca hadday tahay eroborada ama culayska ama diyaaradaha imaanahaya siday yihiin diyaarado fara badan ee hadda international ay waddanka usoo yimaadaan kuwo fara badan oo kale inay saf ugu soo jiraan ay rabaan inay yimaadaan marka ma rabno in muuqaal xun oo munaasib u ahayn in laga gudbiyo cid kastoo waxyaabaha sahli kartana inaan ka hortagno oo si muglo wanaagsan inaan uga hortagno marka waxaan leedahay oan rabnaa inaan idinla wadaagno inay hawshaas aysan ahayn sida loogu buunbuuninahayo baraha bulshada iyo wax u dhowtoon inaysan ahayn eroborkana wax mushkila inaysan ka jirin shaqaaqoonkaas carqaladaas yarkaah oo maanta waxaas yarkaa waqtigaas yarkaa dhacayna haddii ilaha yihahdo waxaan idin ballan qaadno inaysan dib dambe aysan usoo noqon oo aysan dib dambe u dhicin premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store